saaka waa berigii waqtigii salaada koox yar oo qasowdalayaala ayaa rasaas ku soo riday saldhigga dhexe ee aboorame. Ciidamada biliiska ayaa si gasnimola uga hortegay, nimankiina eryaday ilaa xuduudda Itoobiya ay galeenna eryanayay. Haddana gobolkii waa nabad weeye, wax dhibaatii kama jirto, nimankiina xadka Itoobiya ka gudbeen, qaarna waa laga qabtay. Wixii ware dheeraadana dibba ka soo sheegi doonaa, xaaladuna way degan tahay, gobolkuna waa nabad. Wax khasaare oo ka dhacay oo ciidanka soo gaadhay ma jiraan. Waxaana wax kastana maaragtay waxa weeye nabad ba ku sugan yihiin.